السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى الصوماليات يعاوي سوتي من هالكان وحيود البلد جهيان مالين تهوين وينها أدونك هي هوينك الصوماليات ملك استوى أتكت مادين آدي آدي يوم هاد سنتين عاوى وحى يسوق كاية وعي وهوشان وقتي هي مال هي مجع بجليي هي أدى دريالك هوينك يا عرورتا أي مدح ضغوطة هاي ولاشين دقة إبراهيم برة أو أي لش قيان شخصيات آدو بدن إيه جالية الصومالية يكون الوضع كان إنجليزكا يو دافع الوضع كان با هي أدى أنا وهي أدى آدي آدو جو استأكتي هوينك الصومالية يكون ولا دونك شنط الصومالية meel walba gabar Soomaaliya ay joogto ama cunug Soomaaliya wiil iyo gabar ha noqdee inay hay'adani taakulayso wax tarto wax u qabato baahideedana ogaato deeq aad ay isugu hawshay Allah ka ajirsiyo waxaan ka codsanaynaa umada Soomaaliyeed ee ku nool shanta Soomaaliya inay deeq iyo hay'adeeda la shaqeeyaan gacan la siiyaan deeqo iy hay'adan waa hay'ad waxtar ka dhibtooday baahida ay qabaan dumarka Soomaaliyeed taasoo markay deeqo aragtay ay u istaagtay sugeysana inay Soomaalidu la shaqeyso deeqana ay waqti gelin doonto ay qof walba gurigiisa iyo meeshu ku nool yahay ugu tagi doonto aad iyo aad u maadsan tahay deeqo iyo dadka la shaqeeya waxaan leenahay caawa haweenka Soomaaliyeed adduunyada meel ay joogan ba ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiyo haweenka Soomaaliyeed waa haweenka adduunka ugu qaalisan hooyada Soomaaliyeed waa hooyada adduunka ugu qaalisan waa hooyadeen waa haaskeeni waa gabdhaheeni ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firdaws meel ay joogan iyo cimri dheer dibkana allah ka hayo meel walba ay joogan waxaan rabaa inaan waxo afayeenka gudoomiyaha gudi qaban qaabada saleeban abdullahi ku soo roo marka hore aan ku hadlay magacayga gaarka iyo ka gudiga qaban qaabada xafladan aadka loo saagaasimay marka hore waxaan leeyahay aqal furan baa la galaa qalbi furan aqal furan lama galaa qalbi furan baa la galaa dhamaantiin soo dhawaada waxaan maanta mahad iska leh maalintii haweenka ee adduunka oo ku beegan 8da bisha maaris taa darteed waxaan ka soo horreysiinay 7da bishaan uga dhignay dadka UK oo duruufa adaga shaqada oo xadda la tagayo darteed taas ayaan caawa aan ugu dalagalnay inaan laga dhigo 7da bisha aan soo hormarinay walaalayaal markii hore aniga ku hadlay magacayga mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada waxaan kala numaad celinayaa ee jaaliyada Soomaalida haweenkooga qaaliga intii baada ee ka dhex muuqatay waxaan kala halkan ku soo dhaweynayaa baxda saxaafada waxaan kala soo dhaweynaa fanaaniinta UK anoo kala qadqaadeen siiba London waxaan leeyahay soo dhawaada intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waxaan leenahay maalinta haweenka adduunka ha jiro ha joogan siiba haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan dafaa caalamka waxaan leenahay xus wanaagsan san guur wanaagsan aadi aad ayuu maadsan yahay Faisal hadana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyaan afayeenka hay'adda daryeelka iyo caruurta waan idin salaamay salaanta islaamkaan idin ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mudan iyo mariga weeyaal ku soo dhawaada xafladan maalinta haweenweynaha adduunka gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed oo kaalin weyn kaga jira horumarka bulshadeena maadaama ay sheekadan badan ay tahay sheeko haweenka qosla laga yaabo inuu nin lala yaabo in la arko laakiin haddana yaa waa iska bagaraysaa waan anagu dhinacayaga kaga jirnaa oo ay rag baa jira iyaga laftooda u baahan arrintan in ay la qabsadaan oo iyaga laftooda ay soo galaya ama ay khuseyso saas ayaan uga dhex muuqanaa laakiin ma aha un sheekada haweenka liyaata laakiin maanta haweenku ay tahay ayaanu idinka idin siinaynaa mudnaanta koobaad ujeedooyinka waa la idin wada sheegay ujeedooyinka kolleyba Soomaalida markii hore reer miyiga guurguur jiro reer guuraaba iska haayeen reer guuraannimadii imika waxay bilaabatay inay badda ay nagala soo talowdo oo qaar yurubta intay galaan ay haddana ingiriiska dib ugu soo guuraan oo
secondary immigration wax la yiraahdo oo iyaga laftooda waxyaabo badan u baahan in laga qabto marka badanaa dhalinyarada way ku jiraan shuruucda wadanka badqabka sida caafimaadka waxyaabo badan baa laga caawin karaa shaqo raadinta luqada oo la baro ta ugu muhiimsan inaan u ka fikiray aan waxna yaraan baa wadamada ku soo galay laftayda ilaa 30 sano qurbaha war iska jooga tan ka fikiray maxay ugu muhiimsan ay noqoto dhalinyarada Soomaalida yaryar iyo kuwa ee levelka ka hooseeya iyo kuwa GCSE primaryga iyo high schoolka ku jiraba in la baro afkooda hooyo oo la baro dhaqankoodii oon wadankii uu lagula cararin waayo hadii jeer markaad wadan kala tagto inaad dadkaaga ku dhex jirtaan muhiim bay tahay muhiimaduna waxa ka mid tahay wararkii wadankaaga kasoo baxay sidii caruurta la faansiiyo waa wixeedii waxyaabaha kale aanu qabanno waxa ka mid sida IT-da maanta waxay noqotaa dad xafiiska shaqada tagto waxa lagu soo dirayaa inaad shaqo buuxinta hadii reportkaaga aad kusoo qortad journal aad halkaa ka buuxiso taa lafteedu waa muhiim shaqo raadinta bay muhiim tahay shuruucdii baa ka mid ah shuruucda lafteedu waad aragto maanta kala guur bay ku jirtaa Britain post Brexitka waxa la yidhaahdaa socda waraaqahooda ilaa dadka ay xareysanayaan 2013 December 3 oo jubida iyo kuwa dhammaan iyagoo wax bartay wadanka yimid laakiin aan information ka haysan systemka wadankan uu shaqeeyo iyo higsiga waxbarasho kuwa hamiga waxbarasho foog leh inaan iyadna la gaadhgarayo ama la hago afayanka hay-adda haweenka iyo dhallaanka saaxiibkay Xasan Cali haddana barnaamijkan waa noo sii socon doonaa waxaan rabaa inaan dilo soo dhaweeyaan gudoomiyaha hay-adda daryeelka iyo haweenka walaasheen Deeqa Ibraahim Bare oo ah gudoomiyaha hay-addan caawa isugu nimid ayada ayaana caawa hawshan quruxda badan iyo halkan qabatay Deeqa Ibraahim Bare waa gabar u taagan inay shaqo badan wadanka u qabato dumarka Soomaaliga ka horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu walaalahayga qaaliga ah waxa weeyaan caawa waa caawadeenii waa caawadii dumarka meel walba dumar joogaan maanta waa maantay ka feysteenayeen soo dhawaadaan idin leeyahay mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba marti sharafta qaaliga ah ee maanta halkan inoogu sugan ee quruxda badan leh ee meel walba nooga yimiday ee waqtigoogii intay dhulka noo dhigeen halkan noo soo fariistay waad mahadsan tihiin boqolkiiba boqol waad mahadsan tihiin walaalahayga qaaliga ah waxaan kaloon u mahadnaqayaa hablahayaga sharafta leh wiilasha sharafta leh sida quruxda badan leh ay noo soo caawiyeen amba ay noo soo gargaareen amba ayn halkaas aan u soo joogsanay walaalahayo dartood walaalahaya qaaliga ah waxaan kaloon u mahadnaqaynaa baxda saxaafadda oo noo kala hadhin maanta waddanka UK aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad mar saddexaad iyo mar afraadba walaalahayo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa maanta farxaddayda lama soo koobi karo jirtooy maanta ay iigu horeyso in bulshadan oo dhan aan ka soo horjoogsado haddana alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadda iskale ummadda intan joogta wiil iyo gabadhba ay meesha iskugu timid aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca ururka Mom Adult and Child Alliance amba magacayga gaarka ah Deeqa Ibraahim walaalahayga qaaliga ah waxaan guryahayagii uga soo kacnay waxaan halkan us dhexda u soo xidhanay hooyo iyo ubad inaannu dhexda u xidhanno oo nu garab joogsano walaalahayga qaaliga ah waxaan idin leenahay soo dhawaada soo dhawaada dalkeenii labaad dadkeenu ku nool yahay jaaliyada Jabuuti Amuun Saciid inay halkan soo istaagto aan raheen waad salaamantiin dhammaan dadka halkan iskugu yimid caawa caawa waa maalin farxad leh waa maalintii haweenka adduunka waxaan leenahay waa inaad ogaataan maalinta dumarka inay tahay 8da Maars waxaan kaloon halkan ka hadlayaa oo matalayaa jaaliyada Jabuuti waxaan leeyahay ku soo dhawaada anigoo oo ka hadlaya Jabuuti taariikhdii ay ururka haweenku ay bilaabeen halgankii shan kastoo calanka horti ay bilaabeen 67-kii ayay bilaabeen ururka haweenka ilaa iminkana sidii ayaa dadaalkiisi u jiraa berrita waxaa laga xusayaa Jabuuti maalinta 8da Maars marka waxaan leeyahay hambal iyo Jabuuti
مرودة مدحوينها إسماعيل عمر قيله مرودة كوبات خطر محمود حيد صلان كشي اللابة وأن حقا نقدر يا عاوة وحلي يا هاي هل كا كسيوت هل جنكا الوضو اد اورك هاوينكا يد مان ريتش بوتي اوردن اد او هل جميسو وانكو هم بليمين خضرا مركا وحلي يا هاي تاريخ دا اورك هاوينكو وكوري علنكا وافر ايو وحشرا افر يا افرت السندود ايوشرا اورك هاوينكا جبوتي أنا وحن كم إذا هادت كي مالين تا جوجي غوب جوجا كاها إلا إمي كنا لصعدة هوشى سؤال كي صعدته وأنا نروحهم بليين يا مرودة كوبات خطر محمود حيد عمر جيدو هاتشيران لنا هاي هوارتان لنا هاي هذيل سود ويسان تطوريسو مريم أحمد قاب الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيدين وذا السلامة أنا أيدين حنبلينا خاصة وحنادي يادي ياد وفر حسن هاي وركان إسكو كان كاني إسكو إماتين كنا سيدا حد وذا نمت هرت جنة الله نجو وذا جنة الله نجو وذا جيو سيدا وركان حد بالله وذا عرتي سيدا قلبي وأنا عاج إشرفت إنه جس وذا ويسي أوس ناسو حسوستي أوس حسوسي تهويه إنك ما أنت قروح دبضنا وفديه أوس مالي كتني من ويسي أوس مالي كجيسي ويسي هاي واي ما أنت تن ما أنت وحقبتي وإحنا قبنا يس وإحنا قبض دانته مارك وحن رجينا إنا عنا نرك جرب قشين عدنا لك هالميسين أقانت عن وضحينا وعنو شقينا عنو تاجن هاي هاي ذا عنق كتنتي هاي ذا محنكو إلى هذا علم حكتكتي هاي ذا ضيعنتي يعني دلانك مرك الله شاقي فرحدة إذا مال مسوكوبي كرو مرك عادي هذا نقول همبلينا مال كستي جوكتو ينك سوماليا دو أوضح همبلينا عادي هذا يوم أسنت هذا الدكتور سمريان أحمد قاب وعائلة سودويسان قبر وحترى أكتيفيستا وحبذن قبطي سومالي دون جعل شاي سومالي دون جعل وحبذن نقول قبطي أيان عنصور إلى السودوية أيان عنصور وقف خالك وأمنت الصومالية السلام عليكم أدي عاد بض مهتنتها وحملين يا مدح بضم بحلك لقى السلامي أنا وحن سلامي يا رنتي أمدة أنت كل أحسن أنت عن ما أنت عد كده جالسين كرينين محلي يرى هذا دتك أنت سكله خاص هان رنت وحن سلامي يا أن هالكربا دتك رنت وحتر كله رنت شرف بالنوت هاي ولا شيء هلكن إنا مانتا هلكن نقول عسون تي مركي لسه هذا الشيء ترى وحن ربا إنا مال أنت سديد ماج عن إسكو كانوا عن كهذا اللي بعتوا إنك ضد كايست رنتي خاص هان دمركو ملو بيجوا وحن عم سنة إنا استعويان إنا استعجران وحن ربا رنتي نعاو هلكن كحصة ضد فرب بدن باكرة أو بدن ضد ك وحال حصة مج عليه لكن كنت وحان محل يراد هذا دكتور دكتوريسة هالكلمة إن اللي جوته صدق بقول أو حي هي سعيالة أو أجانا مركرون توحان دنيا سي شقده لما دام على لا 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 فاهين إن هم تصعب سوين أدوم هذا علسان رنت وحام مدن قفكو إن أمارتي بدنا وحلا جهد لا وحلا تعبان كرين سامال نيمو معنى كفر إذا ما شرتو قفل بعد دلبو كتوشي هذا نقول هرسو مالنا بنا هاي دتك قارك دوي قرن يا سمالنا إلى صدح بلاد كهر هل كان أنا ومتلي شري وحامهما وحوين وقفكو كشقيا إن ولكن شخصي أنا قفل بسويدي أنا محن قبنا كرا هدي هذا نادو قر الفري كرينين كبير حوجاجي أود هذا ولا شهادة ودق عقد وتفحي ذاتي تدم حلا يرى دكتور صدق كلام ما هقفل بإنه مرة ولا هرمود نقضة dadka qaar kood lacag bay hayaan dadka qaar kood lacag waqti bay hayaan qof walba waxa muhiim ah in uu inta uu qaban karo uu qabto anigu aad iyo aad baan runta waxaan ugu daydaa oo runtii ii atsala nool dr adna aadan oo runta aan doonayaa madqana in hambalyada koowaad halkaan u diro dadka qaar kood waxay qadan waa aad baan wada salaamaya madaxda iyo Soomaalida ah iyo marwooyinkoodaba laakiin دمرك وحترك وحكم إذا دكتور حاو عبدي أو أفجوي كويس دلني يال يرو فربضن بكم إذا وحكم إذا
reer ilwaad oo maalin dhaweyd hablaha yaryar iyo hooyadood oo ku haya maxalle dadka al-shabaab waxaa ka soo cararay waa hooyadii saddexdeed ciyaala waxay waayeen aabahood waxay waayeen walaashood maalin dhaweyd allaah yaraxma maxalle yiraahda iyadoo oo dadkeedu shaqaynaysa runta dadkaasa muhiima in mar walba uu qofku xasuusnaado dad ka frontlineka ku jira frontlineka markuu qof ku jira macnaheedu maaha dagaal buu ku jiraa waxa weeye haddaad dad baahiyaysan biyo siinatid frontlinekaad ku jirtaa haddii aad dhaktar dhisatid frontlinekaad ku jirtaa haddaad hospital dhisatid frontlinekaad ku jirtaa marka dhammaantiin wada guulaysta runta sharaf bay tahay inay halkan joogo waxaan rabaa hadda inay ila soo dhaweysaan caasha karaama kanay halkan timaado caasha kusoo dhawo haweenka adduunka hambalyo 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 gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan inta af soomaaliga ku hadasho waxaan leeyahay hooyooyinka walaalaha gabdhaha habraryaalka eedayaalka abbaayayaalka hambalyo ha inoo wacnaato sanadkan kiisa kalena ilaahay hanigu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo cimri dheer iyo caafimaad iyo waddankeena oo nabad ah anigoo ku faraxsan caawa oo ay halkan nagu soo casuntay walaasheena deeqo ibraahim iyo tiimkeeda runtii dadaalka weyn ee ay gelisay inay intaas oo soomaali ah ay isugu keento caawa runtii dheedheel maaha markii wax la agaasimaayo deeqo anigoon garanaynin caawa ayaa wejigeeda iigu horeeyay codkeeda keliya i deeqay markay isoo wacday deeqo codkeeda keliya ayaa aad iyo aad ii qanciyay inay tahay qof daacad ah rabta inay wax u qabato ummaddeeda ku hadasho af soomaaliga meel kasta oo ay soomaali degan tahay marka taas darteeda anigoo mar kasta jecel dadka masaakiinta ah in wax loo qabto haddaan idin ka sheekeeyo sheeko yar anigoo yar waxay dhici jirtay suuqa markay hooyo ii dirto haweenka caanaha keeno markay caanaha dhammeeyaan waa soo kaxeyn jiray gurigeenaan keeni jiray hooyo lee jecel aan u qabo hooyo soomaaliyeed markaan arko oo dhibaataysan aad iyo aad ayaa ugu damqadaa marka maanta maadaama aan u dabaaldegayno feestada haweenka ee tahay oo tamaarso runtii mala soo koobi karo shucuurtayda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay anigoo haddana ka damqanaya hooyooyinkeena soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gobollada ha ahaato dalka ha ahaato dibadda hooyo hooyo dihashadeedii dugaag loo raro dayrad iyo cawsha dabad kula dibood oo dunida laga diiday baan ahay marka caawa farxaddeena lama soo koobi karo annagoo nabad qabno oo meeshaan ilaahay isku keenkeenay waxaan ilaahay ka baryaynaa annagoo sidaan oo kale aan u farxayno in waddankeenna aan ku wada ceeshno oon ku faraxno insha allah hadduu ilaahay karaali noqdo soomaaliyeed waxaan idin leeyahay soomaaliyeed toosoy isku tiirsadaye hadba kii na taag daranee mahadsantaa walaashay caasha karaama haddana waxaa ila soo dhaweysaan aamina abuubakar maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka hooyada iyo dhallaanka iyadoo hooyada ay tahay xubin muhiim u ah bini aadamka ama degenaanshaha nolosha sida ilaahay subxaanah wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay haweenku waa qaybta ugu muhiimsan nolosha oo allah subxaanah wa tacaala uu yidhi litaskunuu ilayha marka gabar walba oo soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo boosishanka aan nolosha ku leedahayna ogow waa midka ugu muhiimsan xayaatada aadanaha sida ilaahay subxaanah wa tacaala uu na siiyey waxaan nahay lafdhabarta aadanaha khaasatan haweenka soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa anoo ku hadlaya magaca Somali Women's Empowerment and Organizing Services iyo magaca walaashay deeqa oo maanta nagu soo casuumtay xafladan inaan ka hadalno mar walbaba doorka haweenku ay ku leeyihiin nolosha doorkaas oo ah in laga abuuray haweenka feerta bidix hoosteeda sida noocad
سومالي دلوقتي واحد ترى هذا فرق الله عنا لقى أم أهدي له توزير روي جبة لكن مين إنكو تاس وكدوين يهاي وحن إنكو وهم بليه نايا إنك نلاك أوري ودناها هوستيسة يلا الله تلاقى لي إلا جعلاده لهوية نعريس يكالجعل هوية أما جبرنا سومالي هوية كلي الله ما قد بكره جبرنا أيوكسو بلاد قويسك أو يجلسه كدب أي هوية نقطة مرك هويين بدن أو ضيع عن درتود أي وحنا جو أنسني إن أن هري أسو استأجنه أنا أقدر يعد جابن بقوله وحتى هي مهم هكو أوين مالها أقوم بسيشن كاجا إقوالتيجا نا إله سبحانه وتعالى أي شيء أو ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ويري جورك كذب جبرنا ويلك حقوق تي سلمت أهيئ كل هذاي سداس درتاد وحرمنا إن نوجانا نلاش بس كأن كل هذاي ما أه جبرنا إن يتعامل تجورك لجاي إن هاس فيروسه لكن واحد تها نلال إيكول أه إن كل نالاته حق هذا نعيشة مروا البابا وحنو تاجنا هاي إن هلنا حقنا حنبلي أيانو لنا هواين كسماليد ملك استو إيجوجان haddana waxaan rabaa gabar wax ku hoola oo walaal ah oo taqaanaan amaalkayse inay la soo dhaweeyaan marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa deeqa oo xafladan caawa quruxda badan inuu xasmintay maalintii international day-ga oo insha Allah ta'ala barri ku beegan laakiin caawa waan ku aanu ka dhignay oo ah maalintii haweenka saadamaantii boqoda direction de haweenka laga sheekeyn kalmaayo kun goorban ka sheekeyno wala wadoogi hadaan la dafireen ee dumarka Soomaaliyeedna waa dumarka ugu horeeyay ee number 1 ka ee qiimaha weyn la kula ee bulshada aan ku noolnahay dhamaantiinba ee wax qabadkoodana wala wada garanaya qof qulimada fir laakiin waxa la mooda inta badan ragu inuu dumarka u diidan yiinba maalintooda xitaa inay xusaan oo iyaki mikrofoonada ku wada dhagaan ay dayan ciil qof walba dooray waay isay ku dhacdo maanta haweenka xitaa meel walba ninba ugu horeeyo isay ku dhacdaa marka taa waxaan doonayaa ragu in badan baan la hadlaynaa oo iga daa khalas baan ka taaganahay be weena arintaa joojisaan oo dumarka u ogolaataan xuquuqdii leeyeen xaqiiqatan wallahi alcadim idinkuna dumaro habqina meel walba oo xaq u leedeen sanka ka gala raga xaqiiqdii wallahi alcadim goos maalinta oo maalinta dumarka waxaan doonaa dumarku inay sheegaan wax ay ka hadlaan wixii soo maray wax qabadkoodi habla farabadan ba halka fadhiyo qiimo kula bulshada wada garaneyno aniga radeed baba taqtaaniga ma baahnaa ii sheeg idin suugin sheegaba aniga oo cusub ayba caawa ugu horeysa meeshaan isteegaray marka taas waa kaftan aad bay idin salaamaya waxaan rabaa deeqa walaashay deeqa caaw xafladan wax asuntay xaqiiqdi oo aniga in badan xafladaha Soomaalida aanan saa u tagin laakiin deeqan qaad waayay caawa madama tahay hooyo Soomaaliyeed oo rabta isbeddel oo reer Jabuutiya dehrta caawa maanta haweenka Jabuuti iyo Soomaaliland iyo Puntland waxa ma sheegayna waa haween Soomaaliyeed baa la wadaayay marka laakiin deeq waa Jabuuti qofal boorta qabiilkiisa wuxuu yahay waa muqaddas inuu sheego aniguna waxaan from Soomaaliland taan ogaada waxaan doonayaa walaalayaal aan idin sheegayaa idinkoo mahadsan deeqaan rabaa wax yar wax qabadkeeda ay rabto inay bulshada u sheegto inaan wada fahamno la shaqeyno xaqiiqatan dad waxa jira bulshada wax badan u qabta oo la qariyo oo laakiin ta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qarin oo aqoontood iyo garashadooda cid walba ka sareeyso laakiin dadku ay jecelayn inay meelo ka hadlaan ama la soo saaro ama la muujiyo taasna way ugu qalad xaqiiqatan ma karto la sheego marka deeqa waxaan doonayaa ururkan ay sameysay ee samafalka inuu dhamaantiin boqolaal special women dumarka aad wax u caawiyo waxa rag waan noqonaa intuu Ilaahay soo hadiyo mooyaane inaan la wada qabanno wax deeqa oo aan caawino oo waxay naga dalbatay haddii noqoto fundraising ay sameeyayso ama ay rabto inay wax ay la qabanno inay mar walba si daacad ah oo hufan u la qabanno ila soo dhaweysaan Naciim Cali Xareed dhammaan waxaan salaamayaa hooyooyinka qiimaha ay qadaranta mudan iyo caruurta yaryar oo generation keenna bedeli doono ayaan caawa aad iyo aad u salaamayaa dhammaan anigoo isku soo duubayo oo ugu horeynayo dadkii wax qabtay iyo ururka hay'adda weyn oo maanta soo xasumay ilaa weyn oo waaxida aan ku walaali doono ku walaal noqon doono adiga mudan maanta in lagu geliyo anaga okay mahalla ishek waxaan aad u rajaynayaa markii hore waxaan salaamayaa fanaaniinta saxaafadda qiimaha badan
iyo walaalkay Saleeban Saciid oo ah aabe korsaday caruurtiisa xaaskiisa ka geeriyootay Allaah raxma raaximiin oo caawa aad iyo aad asagana ugu maad celinaya markastana aan ka harin na garab taagan Allaah ku la kuriyaan ku leeyahay Saleeban Saciid maadaama ay hooyo tahay maanta adaan mudana booway waxa kaloo rabaa walaashay deeqo waa laga wada hadlay anigana waxaan dhihi rabaa deeqo jidka wuu dheer yahay hay'ad marka la dhisaayo sida lagu dudumiyo adag bilinka marka la dhisaa way adag tahay caqabado badan aan ka hor imaan doono waxaa laga rabaa in aad keysato dulqaad iyo latid dadaal badan aad samaysid hooyooyinka sharafta lacaawo fadhiyana emailadooda aad qoratay taleefanadooda si aad mar walba aad iskula shaqeysaan ama aad isku heli doontaan haddii Ilaahay iraado aniga maanta qof kasta way hadashay madaxweyneheeda iyo waxay ka hadashay iyo siyaasad iyo waalidkii iyo ehelkeedii dadkii wax soo qabtay iyo hooyooyinkii lagu dayanay aniga caruurta ayaa ehel ii ah xabsiyad ku jirta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa idin la joognaa waana idin la shaqeynayaa mar walba 10 sano ayaan xabsi ku sii socday haddii aad ogtiin intii taqaanan waa uga maad celinayaa waxaana aad iyo aad mar walba ii taabta caruurta aan waalidka lahayn sababtoo ah ani hooyaha ba way iga dhinteen anoo yar qurba joog ah 30 sano ayaan qurba joog ahaa sidaas ayaan ugu dhawaadaa caruurta aan waalidka lahayn kan kale hooyaha u nool hooyo waxaan leeyahay dhibka Allah ka qaado meel kasta oo joogaana ilaa iyo Liibiya ku kaxayraban ilaa iyo hadda Greek iyo xuduudka dadka ku jiro Ilaahay ha ka qaado xabsiyadana Allah ku ilaaliyo salaanta islaamkan nigu salaamayaa in hadal wala dhameeyay baan u maleynayaa uda hooyo amaan u baahna dad islaamay inuu nahay hooyo halkii diinta islaamka gasho waa loogu soo yahay in xafladda quruxda badan ay deeqa ay maamushay iyo hay'adan na in wan la garab joognaa wixii loo qaban doono insha Allah bismillaahi kariim iyada dadaalka keentay waxaanu garab joogsanaa uun dhawaa dadaalkeygaas in hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa inay ummad wax u qabato in waa wax lagu garab joogsado hooyo ammaanteeduna dee waxaan u malaynayaa haddii la bilaabo qiyaamaha qiyaamaha ay loo geli doono yaa rugmad baa inoo yaa ayaa ilaa rugmadka ayay gaari doontaa in allahumma salli ala muhammad in dadkan meeshii iskugu yimideena dee waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin hayno waxaa ila soo dhaweysaan professor muhiuddin waana ku farasanaa caawa cazimaadda waxaan aad noo dhigtay iyo intana soomaaliya aad isu keentay anigu waxaan ku hadlayaa horta waxaa ii sharafay inaan af soomaaliya ku hadlo waayo af soomaaliga waa afka nimideeyo kulligeen meesha rabnaan ka nimaadno midda kale ninka ka imaanayo soomaaliya meesha uu rabaa ka yimaado xadka soomaaliya hadduu soo dhaafo waa nin soomaaliya way dhammaanaysaa waxaan la leeyahay waa reerkaayo 4.5 kayo waxa nimidee waa afka soomaaliga dhaqanka nimidee iyo diintana nimidayso marka waxaan u imaanayaa barnaamijkeenna caawa hooyada hooyada soomaaliyeed waa hooyada nabartay afkeena soomaaliyeed afkan ku hadlaayo hooyada nabartay aabana ma barin marka hooyada waa laf dhabarka nolosha waayo hooyada
I don't know.
خمسة مع السنة أيام هذا الوعي لا وحنا بدوسين دولا نحمو هنا وقت يلد الدجسان هذا الوعي وعي أبوك رجال جمه ونقا مقال وحنا وقال دولا نور يوسف وهبين قروح بدن وهبين الإسوع وحكرت الصوماليات خاصة عن قبضاء الصوماليات إيه مع الولش السويمات كان عاوة قالقة قبضنا أنه يرتداق إبراهيم يقولوا كذا الصبح وحنا لا نهاي تاريخ ضياء الحسن دمته وحي عاوة ضيقة يضعوا عصب سوك أنتي أنت أنا أمت صومالي هذا ضيقة وقبر رير جبوتية رير جبوتية نوادت كم بدا يا صومالي نمدا رادي الصومالي نمدا جعل خروح دا صومالي نمدا مركة مصر ما قياسك رعاوة شعور تيدا وحان لها ديقة أوردك أدسي سوان كاكو دومي أنا السلسل سمو كلانا هاي أوردك كاليقة يحقو مليهي داد بدن وعاوة مقن ونعيمة على حالتان إسلا صور شقيني واح بدن من مرشد الصامر صور شقيني مريان قولان جعلان لها إنه هلكان سو استاكتا وريا مريان قولة إنه هلكان سو استاكتا يضو أح أنا وحان سيقا سوو شقيا دادك من تلك الصومالي دوالان قبلها الصوماليات إيه من تلك أه أيان سيقا سوو شقيا وحان لها يحي مركا مريان وحبا نقال قبطة إلى أرهو استقالة أيان عاور ربا إذن أود كانين إلى قادة إن شاء الله تعالى وحان لها يحي ديقو مركا لأي مركا لأي مركا لأي آدي آد قربك أغان هاي وقبل شقينا هنا رجبوتي والصومالي
Oh,
Latin amor y a pensar
gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaan caawi aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan oo sharafta badan oo loo sameynayo caawa haween haween weynaha adduunka ku beega 8 Maarso aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa. Waxa kaloon aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka saaxiibaday dhiggeyga dhiiggeyga deeqo Ibraahim Barre halloo saaxiibiyo deeqo deeqo waxa waaye gabar waxtar leh runtii bulshadana ula timid waxqabad runtii aniga maadaama aan ahay gudoomihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaan ammaanayaa mar walbana aan soo dhaweeyaa gabdhaha Soomaaliyeed horumarkooda tayadooda iyo karaamadooda sababtoo aniga waddankan Ingiriiska maadaama aan gudoomihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK ahay waxaan ahay gabar gabarna sideeda waxa loo baahan yahay qiimaha ay la timaado in lagu tixgeliyo runtii 8 Maarso markaan u soo noqdo 8 Maarso waa maalintii annaga noola asteeyay 8 Maarso waa maalintii haween weynaha Soomaali adduunka loo asteeyay annagana qaasatan caawa 8 Maarso waxaan ugu dabaaldegaynaa maadaama aan nahay haweenkii Soomaaliyeed runtii haweenkii Soomaaliyeed qabiil ma laha haweenka Soomaaliyeed xuduud ma laha haweenka Soomaaliyeed waa tiirka wada xaadka bulshada sidaa darteed 8 Maarso caawa sugaan yaroon ku cabirayaa runtii sugaantaasna waxay tahay 8 Maarso sanad guuladii wacnay sadkii dhalisiiyey isagoona sanuug lahayn waa inaan u socabtunaa oon u salakacnaa haweenka Soomaaliyeed sama ku noolaada adduunka meel kastoo jirtaan haweenka Soomaaliyeed hadalkooda waa hal qura habeen iyo maalin hawlahay hirgelinayaan horseed leegaan oo heegan baynu nahay raggeenna Soomaaliyeed oo hanuunsanow runtii aniga aad iyo aad aan gabdhaha Soomaaliyeed u ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay horaha u socdaano gabdhaha Soomaaliyeed qiimay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed waa tan qabiil aan lahayn xuduud lahayn waxaan bogaadinayaa deeqa mar labaad gudoomiye deeqo runtii waxaan bogaadinayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadba u shaqeeyay qarannimihii gobolnimo hantale aad baan u hambalyaynaa waxaan leeyahay ururkan daryeelka iyo hooyada ay gudoomiye u tahay deeqa hataa